waxaan halkan maanta kaga dhawaaqaynaa inaanu kaga qayb qaadan doono khasaaraha dhacay iyo dhibaatada dhacay $150,000 hadii la haydmo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa $150,000 kaga qayb qaadatay qaaran ururinta loo sameeyay dadkii hantidooda ku waayay suuqii gubtay ee magaalada ganacsiyada Togwa Jaale ee xuduudda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Itoobiya gudoomiyaha Telesom Group Foundation Cabdi Wahaab Maax oo maanta ka hadlay munaasabad lagu shaacinayay khasaaraha ka dhashay dabkii ka kacay suuqa ganacsiyadkii Wajaale oo halkaasii ka hadlay ayaa sheegay in ka shirkad ahaan ay garab taagan yihiin dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay suuq ganacsiyadkii gubtay ee Wajaale sida uu hadalka u dhigay isagoo arintaas ka hadlayna waxa hadaladiisii kamid ahaa kulay weyn ka wada dharagsanahay dabkan ka dhacay suuqa Togwa Jaale bishii 19-kii habeenimadii Axad soo galeysay dabku markuu dhacay way noognahay cid kasta oo Soomaaliland joogta ama dhulka Soomaalida guud ahaan joogtaba uu taabanayay waayo wuxuu ahaa mid kamid ah suuqyada halbowlaha waa dadka Soomaaliyeed iyo geeska Afrika intaba dabcan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala baa qadaray wuuna yimaadaa qadarku waxaana ugu muhiimsan sida hore loo sheegay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala qadarkiisa inaynu raalli ka ahaano isaga keenay xoolaha barina isaga qaadanaya markuu doono laakiin muhiimaddu waxa weeye inaynu inagu inaa Ilaahay wa inaa Ilaahay raajicunida oo inuu ku sabirro dabcan waan la qaybsanaynaa murugada iyo dhibka gaadhay dadka walaalaha wixii aan la garab istaagi karnana waan la garab istaagayna wakii rasuulkullaah sallallahu calayhi wasallam mathalu lmuminiina fi tawaaduhim wa taraxumihim wa takaatufihim kamathali rajuli waaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir aljasad bisahri walxuma wakamaa qaala rasuulullaahi sallallahu calayhi wasallam dadka muminiintii waa jir keliya haddii xubni xanuunto xubnaha kaleo dhanna waxay la qaybsadaan xanuunka iyo soo jeedka marka xanuunka iyo dhibka gaadhay walaalaha waynu la qaybsanaynaa waxaynu ula qaybsanaynaa inaynu gacan ka geysano waxaynu kula qaybsanaynaa inaynu moraalkooda iyo mutaqaanaa ag istaagno waxaynu kula qaybsanaynaa inaynu ka caawino ninkii afka caawin kara iyo ninkii adinku caawin karaba dabcan Telesom Group Foundation waa hay-ad ay shirkadaha Telesom Group ugu talagaleen inay u maamusho howlaha samafalka iyo wax kasta oo lagu caawinayo bulshada ama ka qayb qaadanaya dhaqaalaha iyo horumarka dalka dabku maalintii u dhacay habeenkii markuu dhacay subaxnimadii labaad ee Isniintii baanu nimid halkan waxaan la kulanay qayb ka mid ah gudiga suuqa oo warbixin aad iyo aad u wanaagsan oo hordhac la siiyay admoodo inay warbixinta maanta soo baxday tii maalintaasi aad isugu dhawaayeen iyadoo haddana uu bilow ahaa kulley waan isku noqonay foundation group-ku isku noqday Telesom Group waxaan doonayaa inaan si gaar ah ugu mahadnaqo odayaasha mas-uuliyiinta noo jooga Togwa Jaale Xasan Jirde iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxiin oo si weyn iyaguna noo dardar gelinayay oo saacad naga gaban saacadna aan naga habsaaminay markasta lahaa wardarkii soo gaadha iyagu dee waxay ahaayeen qayb ka mid ah dadka dhibaatadu gaadhay oo magaalada ay la deganaayeen oo xanuunkii la dareemayeen oo dhibkii arkayeen oo dhex joogeen Telesom Group Foundation waa sidaan idiin sheegay waxay u qaabilsan tahay shirkadaha Telesom Group qaybta samafalka iyo horumarka tanna waa qayb ka mid ah dhibaatooyinka laga gaaro samafal u baahan marka in la garab istaago dadka oo mas-uuliyadda la qaado oo mas-uuliyadka aanu qaadnay maanta waxaynu halkan u joognaa inuu dadka garab istaagno wixii la tari karaa inuu tarno khasaaraha dhacay waxaynu ka geysan karnaa inuu ka geysano wax shirkadaha waaweyn u saarana maaha waa wax qof kasta saaran oo wax bixinta iyo wax lala baxa waxay ku xiran tahay qofka iyo iimaankiisa iyo qofku inuu helayo rasuulkana sallallahu calayhi wasallam wuxuu yiri ma naqasat sadaqatu min maal wakama qala rasuulullaahi sallallahu calayhi wasallam sadaqadu maalka waxba kama dhinto waxay ku kordhiso mooyaane kulli suuqii waa heen baan ogaayo waxa la yidhaahdaa inkastoo aanu daano xaqiiqada aan ogeyn dadka waxyaalaha ugu badan ama dadka ugu badan wax u badbaadeen waxay ahaayeen dadkii ugu sadaqada badnaa marka dadka ganacsatadaana waxaan ku boorinayaa inta wax u hadheen iyo inta wax heli doontaba in la ogaado sakada iyo sadaqada ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax badan nagu barbaariya laga yaabaa ugu dambeyn mahadnaqa iyo arrimaha kadib waxaan halkan maanta kaga dhawaaqaynaa inaanu kaga qayb qaadan doono khasaaraha dhacay iyo dhibaatada dhacday $150,000 hadii la haydmo insha allahu tacaala shirkadaha Telesom Group
أي بحل دونان. السلام الله عليكم. سكرية نوح إبراهيم تلفزيون كسي بي اي قبل كقبلي. ما شاء الله سودو هذا. لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإيشا بلك تيدا انتو سوقوا لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121